salam laahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacan o wanaagsan daawadyaal ku soo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada laascaanood khasaarihii ka dhashay weerarkii duqeymaha ee somalilan ay ka geysatay magaalada oo sii kordhaya iyo war culus oo laga soo saaray dhaqdhaqaaq culus oo xilligan ay wadaan ciidamada somalilan akhbaaraad dheeraad ah oo ku saabsan taliyayaasha ciidamada somalilan oo furmaha dagaalka laga waayey madaxweyne dani oo magacaabay xafiiska arrimaha sharciga ee madaxtooyada puntland iyo dood xooggan oo arintaasi ka dhalatay xasan sheekh maxamuud io wadamada safka hore oo ku shiray kambaala oo war culus soo saaray iyo mid ka mid ah ciyaar yahanada xulkeenna qaranka soomaaliya oo ku dhacay baaritaan la marsiiyey lagana diiday inuu ka qayb galo tartanka ciyaar yahannada toddobiyo toban jirada muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteenna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastooo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeenna aad u daawato maalinimo jimco ah taariikhduna ay ku beegan tahay siddeed iyo labaatanka bisha abriil sanadka labada kun iyo seddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarney macluumaad laga helayo wararka dheeraadka ah ee la xiriira duqeymihii ciidamada somalilan shalay oo khamiis ahayd sida arxandarada ay ugu garaaceen qeybo ka mida magaalada laascaanood ee gobolka sool waxay sheegayaan in tirada dadhimashada iyo dhaawacba ay korortay islamarkaana somalilan ay hadda sii qorsheynayso inay kordhiso tirada gantaalada ay maalin walba ku garaacayso magaalada iyadoo tani ay uga aar gudanayso culayska uga imaanaya ciidamada s s c oo ah ciidamo haatan u taagan hadiyo goorba inay difaacaan dadkooda deegaankooda iyo diintooda maadaama ay ku soo duuleen ciidamada somalilan dad ka tirsan dhaqdhaqaaqa s c kuwooda militariga ayaa waxay sheegeen inay heleen macluumaad dheeraad ah oo arrintan xaqiijinaysa islamarkaana muujinaysa in somalilan ay isku dabaridayso in tirada gantaallada maalin walba ay ku garaacayso magaalada ay sare usii qaado si ay tani ugu arkaan in ay ku xanuunjiyaan ciidamada s c oo har iyo habeen u taagan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka s n m ee ku sugan xerada goojacadde sn m ayaa waxaa ay doonaysaa in ay sii gacan adeegsadaan ama gacan kuhayntooda ay ku sii xoojiyaan xerada gooja cadde oo ah xero muhiim ah oo xilligan ay ku hareeraysan yihiin ciidamada s c isla markaana tani waxa ay keenaysaa in ciidamada somaalilan haddii ay kordhiyaan duqaymaha ay culays saari karaan ciidamada s c gebi ahaanna ay meesha ka saari karaan rajada s c ahah inay gudaha usoo galaan xerada gooja cadde ama halka hadda ay taagan yihiin ay furumo dagaal uga sii gudbaan magaalada laascaanood tan iyo markii dagaaladu ay ka bilowdeen xaaladdeeda faraha ayay kasii baxaysay dad badan oo soomaaliyeedna waxa ay u arkaan magaaladan haddii xaaladdeeda aan wax laga bedelin in ay arinta ka sii dari karto madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi ayaa lagu wadaa in saacadahana soo aadan si rasmi ah uu ula kulmo qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqan ee ka yimid magaalada muqdisho kuwaa oo kala matelaya digle iyo marifle iyo hawiye kuwa oo u tegay magaalada hargeysa ka qayb qaadashada howlaha dhexdhexaadinta ee soomaaliya ay xilligan gebi ahaanba doonayso dadkeeda oo idilna ay raali ka yihiin in lagu sameeyo somalilan iyo s c oo isku haya xaalada laascaanood muddo ka badan saddex bilood warar hoose oo la xilaya waxay sheegayaan madaxweyne muuse biixi inuu dhegaysan doono dhinacyadan laakiin uusan wakhti badan ku lumin doonin in uu qaato gebi ahaanba codsyadooda ku saabsan in dirirta ay joojiyaan macluumaad dheeraadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan daawadayaal in madaxweyne muuse biixi cabdi marnamo uusan oran doonin dagaalkama joojinayo si la mid ah sidii caalamka iyo odayaashii iyaga ka horreeyey uu u sheegayna muuse biixi cabdi uu aqbali doono wax walba oo ay soo jeediyaan maadaama odayaashan ay gadaal ka riixayaan maraykanka midowda afrika iyo guud ahaanba igad islamarkaana dowladda federaalk soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay isku debridka leedahay macluumaadka ayaa intaasi ku daraya in si tani loo xaqiijiyo ay dowladda federaalka soomaaliya doonayso in wakhti dheeraad ah ay geliso in lasoo gabagabeeyo colaadda laascaanood oo horay madaxda qaranka ay gu tilmaameen inay tahay colaad ku dhisan hab siyaasadeed oo aan ahayn mid la xiriirta calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya reer s c waxay aaminsan yihiin inay u dhimanayaan calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoona sidoo kale suldaanka guud ee garxajis uu sheegay in muuse biixi cabdi uu yahay ahlu naar aan doonayn in nabadgelyo laga helo guud ahaanba somalilan dhulka s c na uu isaga soo baxo haddaba qaar badan oo ka mid a beelaha s c c ayaa iyagu waxa ay si toosa u xaqiijiyeen inaysan wax lug ah ku lahayn dagaalka halka qaar kalena beelaha ay ku garab istaageen madaxweyne muuse biixi colaadan ddhaqdhaqaaqyada xooggan ee magaalada laascaanood ayaa waxay u muuqdaan in taageero ay kala helayaan dad badan ayaa dhinaca somaalilan geynaya wax alaalay wax ay ku taageeri karaan dagaalka halka dad badan ay geenayaan dhinaca s c wax alaalay wixii macquul ka dhigi kara in dagaalka ay ku guulaystaan reer s c dhimashada dhaawaca burburka iyo barakaca magaalada laascaanood dadka deegaanku waxay yidhaahdeen halkan kuma ekaan doonto ee qaxa qax baa ka dambeyn doona ee ogaada somaaliweyney waddamada safka hore iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa soo saaray war murtiyad dhinacyo badan taabanaya oo looga hadlay xaalado badan oo ku saabsan xilligan soomaaliya iyo ciidamada midooda afrika ee admis xilliga rasmi ahaan ay isaga baxyaan maadaama si weyn loo hadalhayey in dowladda federaalka soomaaliya ay dalbatay in ciidamadaasi ay sii joogaan oo meelna aysan aadin madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan soomaaliya oo shir uga socday magaalada kambaala ee dalka yuganda lix iyo labaatanka ilaa iy toddobailabaatanka abriil labada kunsaddex i labaatank waxay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin kow in la hirgeliyo habraaca dhimista ciidamada admis ee soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka labada kun afary labaatanka labo in la helo dhaqaale ku filan iyo taageero saadka ah oo la siiyo ciidamada xoogga dalka soomaaliya si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka dhammaadka sanadkan saddex in la qaado cunuqabateynta hubka lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ee soomaaliya si loo helo soomaaliya oo nabad ah afar waxaa la bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka ay ka soo horiyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada shan waxaa hoosta laga xariiqay qarannimada madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada soomaaliya kulanka ayaa waxaa ka soo muuqday madaxweynaha dalka kenya william ruuto madaxweynaha uganda uerika guuta moseveni iyo madax kala matelaysa xubno ka tirsan ethobiya madaxweynaha dalka jabuuti ismaciil cumar geele iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro madaxweynaha dalka burundi waxaana dhinacyadan ay shaaca ka qaadeen in al-shabaab sidii loo soo afjari lahaa ay ku sii dhiiran doonaan madaxweyne siciid cabdulaahi deni ayaa xeer madaxweyne kusoo saaray sharci buuq badan uu ka dhashay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane siciid cabdulaahi deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lara labaatan iyosaddex

maxamuud xasan oo yuusuf loo magacaabay in uu noqdo madaxa xafiiska arrimaha sharciga ee madaxtooyada dowladda puntland waxaa sidoo kale lagu sheegay nuur ciise maxamed in loo magacaabay ku-xigeenka madaxa xafiiska arrimaha sharciga ee dowladda puntland sidoo kalena xeerkani wuxuu dhaqan gelaya ayaa la yidhi marka madaxweynaha uu saxeexo waana uu saxeexay arin naxdin leh ayaa bahda isboortiga soomaaliya ay kala kulmeen xagga caalamka gaar ahaan afrika iyo koobka todobiiyo toban jirada kadib markii lagu dhawaaqay in laga reebay ciyaaryaan cabdixafiid ciyaartooy uu ka mid yahay cabdixafiid ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaqiijinta in toddobaiyo toban sano ay jiraan qoraal lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee facebooka somaalia federation fuotboll ayaa arintan lagu tilmaamay inay tahay mid nasiib darro ah waxaa maanta soo baxay natiijada m r i ee la marsiiyey ciyaartooyda qaranka oo lagu ogaanayay inay yihiin da'da saxda ah ee tartanka ka qayb qaadan kara nasiib darro soomaaliya waxaa naloo soo sheegay inuu dhacay ciyaaryahan cabdixafiid maxamed ayaa lagu yiray qoraalka xiriirka kubadda cagta ayaa arintan dood xoogan ka keenay rajeynayana in baaritaan lagu sameeyo maadaama muqdisho iyo aadis ababa xiddigan uu baasay islamarkaana la rajaynayo in hadda dib loogu celiyo tani waxay niajeb ku noqotay dad badan oo soomaaliyeed oo arintan walaac xoogan ka muujinaya guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigay intan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo